salaadinta wax garadka odayaasha deegaanka bariga magaalada Hargeysa ayaa waxay eedeymo ka difaaceen Sultan Boqor Ismaan oo maalintii shalay eedeymo kulul ay u soo jeediyeen salaadin ka soo jeeda deegaanka bariga magaalada Hargeysa. Salaadinta wax garadka iyo odayaasha ayaa waxay sheegeen in uu xisbiga wadani uu ka dambeeyay arintaasi, waxayna uga digeen xisbiga mucaaradka ee wadani in arrimahaasi faraha kala baxo. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa kuwa la yidhi way hadleen oo niiryahay ka hadleen, horta reerkana uma tirsana, nin reerkiisi meelu ku maqanyahay uu ogyahayna ma laha oo kuma ogi. Raagawgaasma u gadiyey nin dhallinyarii wuu ihi baaligoysmood uu yihi hadduu baarigoys hayad iskiyaa rag kuu geeyo biidna kuu tarine bi way habar yoonishay baadidiina cashuu raagawgaas ku yidhi inankii wade hoos buu dhigayo waa siyaasay kuwaas ku saabsan yihiin. Imikana waxaan leeyahay suldaanka waa raggan meesha isugu yimi waxay u wada suldaan mucaarid iyo muxaafid iyo soomaali layn oo dhan, laakiinse raggii boqoray ee qoyskii uu ka soo jeeday weeyaan ragganu oo xaal siinaya maanta suldaanka. Waxaan leeyahay suldaan dee dadka adoo wada madax kaa kucaayayana adoo madax waxaanu horta ku siinaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedkaagii oo nucuqaasha aad ii nahay oo noodayaasha aad ii nahay waxaanu kaa xaal marinaynaa aflagaadada ay ku geysteen inamadaa yaryar ee reerka ka midi xaal baanu kaa siinay, xaal baanu kaa siinay, xaal qabiilaanu kaa siinay. Salaadiin bay ahaayeen guruubna niman xisbinimo caayayo xisbiga wadan u diray bay ahaayeen. Waxaan leeyahay nimankaa xisbiga wadan u diray xisbiga wadani baa reerka cuqaashiisii salaadiintiisii raggiisii la yaqaanay xisbiga wadan miyuu cid ka waayay? Muxuu nimankii reer miyiga ahaa reeraha iyaga la joogay adhiyaan u diranay TV-ga u soo fadhiisanaya wadan intaasaan leeyahay. Iyana waxaan leeyahay war cayd milk meel bay leedahay suldaanku waa lama taabtaan, waa madax dhaqameedkii reerka, reerkaa doortay isagana xaal baanu siinaynaa. Taasina waa intaa dooniyaha berigii hore takhalbaa wadi jiro dooniyihii casrigii jaahiligii waxaa ku xidhnaan jiray shiraac. Takhalku hadduu ka jabo doonidu kolba dhan bay u sameyn jirto, kolba dhan bay u carari jirta. Waxaad moodaa xisbigii wadani noocaas oo kale. Waxaan leeyahay kana xaal baanu siinay, cidna yaanay isficil raacin. Halkaa dabka ha lagu baktiiyo, nin waliba aflagaada halkuu ka keeni lahaa wax wanaagsan ha ka horseedo. Nin walba wixii alla u qoray xusbi hadday tahay iyo kalena wuu heli. Suldaan Saleebaan xaal baanu siinay ilaahay, xaal baanu siinay Saleebaan. Waxaa leeyahay xaal kaa qaado. Marka ragga la leeyahy waa laba oo in dheer garata iyo sabadaaq baa la yidhaah. Sabadaaq, sabadaaqu intan agihiisa iyo reerkooda iyo meelahan unbuu qunjuraafaa u waxyidhaah. Suldaan waa lagu xaal siiyaa adigu intaa ku bogso oo intaas ha kugu filaato. Dadkii kale ee aad u yaacayayna annaga nooda haddaan nahay odayaashii kale ee reerka, nimankaasi oo kaloonu hadalkayga ku jirta inaanu nimankaa u jawaabno halkaa ka hadlaya afarta nin ahaa shalayta qaar kaleba waa jireene ma istaahilaan inaanu jawaabno. Laakiin waxaanu tusaynaa Somalilan iyo saddexda xusbi qaran iyo dowladda amase beelaha kale meelaha kale ka soo hadlayaba inaan nin kali oo reerkooda u tirsaniba inaanu jirin. Nin walba caaqilkiisaba fadhiya anagu isku wadanda. Nin kali wax laga weydiiyaa sidii uu juxa u sheegay waa laysowgahaadoo nin waliba halkuu reerka kaga jira waa loogi. Ta ugu weynana aanu u sheegna dadka taawey, laakiin ma istaahilaan inaan u jawaabno. Maba istaahilaan, niman istaahilaan. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Star TV, Hargeysa.